marka dabka shidan madmaana la walaalayaalo dabka hanuu shidan iska asha keenay in uu ogolaado in asaga lagu dhagahdo dhagahalka macnis in iga matan laakiin wuxuu allee arko ay muhiimsan alxamdulillaah iyo wuxuu waalidkayga ay arko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh walaalay qali aan jeclaa ku xiray jalaalkay furtuna hab ku soo dhawaada qalb furay inay saafisiitin fiicantin caafimaadkeen isku soo noqod wanaagsan ee video cusub fiidiyoogii dood wadaagii ayaa waxaa ka imaada hadalo badan iyo buuq badan iyo luuqa iyo tiktok adduunka la wareejinayaa horta fiidiyoogaas qofka bilaab ilaa dhammaad fiirsaday aniga waxaa hadda dhihirawa horaba u soo dhahay waxaana dhaa hadal waa margi marba meel buu u jidmaa gabdhahaaneetii anaga walaalaanahnay sheekadan waa falanqaynuna wax xumaan yaaloo arkeen yaana loo fasiranna dhahnay laakiin xumaan xumaan weyna u fasirateen waxaa kasii dhigteen xataa ina aniga laygu wado waxaa ka dhigteen oo kale gabdhahaaseeti oo walaalahe e oo maxay ahaydeed asxaabna nahnay oo saaxiibo nahnay in aad niskeetustiin ayaad ka dhigteen arinta dagaal camal waxaasna ma jiraan haas dagaalina kumantii dhan laba kooxa loo kala baxay waxaa la taagan yahay laba kooxa loo kala taagnaa horta number ko aniga iska lahaa janaalka mida aniga jaahil bixiyo number ko ana iska lahaa janaalka number labo fikrada ani ayaa keesa number saddex fortuun ama tuuma saaxiibaday inay arinta daadihiso anaa ka codsaday amiiro iyo adno iyo farxi anina inaa su-aalaha noolu weydiiyo barnaamijka saas ayuu ku socday waxaa ani keena ahay marka maniila tahay qof barnaamijka ayada keentay oo dood wadaag eh inaa ayada la ataa gareena ama ayada inay ku socoto ee tahay midda kaloo raba inaa niiga jaahil bixiyaa waxay tahay aniga shalay fidoyaasheeda hore aa singalka ahay hala fiiriyo aniga sembriba marna xijaabka waa qaadan jiray labada buu isku wada jiray marna cabaayi tarxadaa qaadan jiray marna xijaaba qaadan jiray laakiin inta badan dadka qaar ugu cusub aanan i aqoonin markaa reerka yeeshtay oo marwada noqday oo dadkaas igu soo biiraa waxay igu arkeen xijaabo waayo waa igu arki kartiin waayo hooya ahay xaamila ahay uuraa lahay waa dhalaayay waa walcaayay hili waa ikoray umula ahay waa nuujinayay soo anigana ma jecli markaa cayilanahay dharka qaarkooda inaa xirto siiba gabadha markay calool weyn leedahay kuma qurux badno libiska been haddaa la sheegeyna daas waay mar walibana waa asturannahni xijaabna waa wadanaa haddadaa nii la hadlaayeene xijaab sideeda la wadan doonaa ma umaleynaa inaa xijaab tuurtay laakiin inigaa waxweyn ka dhigusiin laakiin aniga gabar waxaa ahay muslimad eh gabar soomaaliyeeda ahay hooyo soomaaliyeeda ahay hooyo muslimada ahay mar waliban xijaabkii waa wada doonaa ilaahay midii xijaabkeeda tuurto isqaabis ilaahay ma naga dhiga inta islaana sidoo kale midda saddex kasoo gudbo oo dadka oo hadda oo igu soo biiray anoo reer labis i arkeen oo maanta markaa singal noqdo yaaban oona haddana waddan kulul ah imaada oo maleysiya oo hooyo ciyaalkeeda ordays shaqaysanayso bideys ah ahay way yaaban yihiin horta ani dabeecado qaara leega baranin ayaa jiro haddii aniga aqaabina un bareerayo sembri videogeyga ruutiin iyo youtubekeyga wuxuu ku saabsan yahay ruutiin iyo shaqada hooyada guriga markaas ayaa waxaa soo xiran lahaa tarxad yaris ama fanaanad qoorta madaxa masarka duuduuba lahaa weligee gabsaara ruutiinkay ku samayn jiray magaalada markaa aadaysidna maalinna xijaaba ku baxay maalinna aad cabaayadaada iyo tarxadaada iska qaadanay anima umaleynaa wax big dhiil inay tahay laakiin inigaa wax big dhiil ka dhigeysiin marka sheekadana waxay ahayd sheeko la falanqaynayo oo gabdhaha soomaaliyeed quruxli laga hadlaayay maxay usii qurux badnaadaan ee dadka ee u dhahaan waa gabadha marka la furuway qurux badnaata maxaa loo dhahalay laga hadlaa maahe maba laga hadlaynin barnaamij oo eh gabadha maxay ahaydeetii marka la furo ee libsataa marka la qabo maxay u libsaas maba laga hadlaynin fiidiyooga bilaawga fiiriya waxay fiidiyooga bilaawgiis waxaa waaye gabdhaha markii la furo qurux ee noqdaan dadka aa ku tilmaamo falcelinta dadka commentiga leh waa anaga markaa caan nahnay waxaa caan ku nahnay waa iniga commenti aa soo qortiin anagana sareysiin kara aana hoos ridi kara horta midaas ogaada marka commentiyada dad weynaha leh anaga falanqaynayni maayo anaga isfalanqaynayna ma ahayn haddii la dhiilaa qof weliba isaa isfalanqeeyo ama isaa iska hadlo dee anu waa iska hadli karay laakiin waxaas ma ku saabsanee teeda kale waxaa u aamusnaayn waxay tahay barnaamijka waxaa rabay si toos ee qof kasta wax niidiis ku jiro inuu ka hadlo soo waana aragtay qofkii caqli leh ama garaad leh fiidiyo
كاس وحو كدح بحسك راح قف كسته وبيحك كدح جوحاي أو كهالله سو مرك إنوي قسم معهن إن في أو فافا هي فيديو كاس قسمنا معهن فيديو كاس إن نلشيدا أقصو رح دروا أنا هان أفرتون حبيه أنا نلشيدا قاسي تها وح هنجر وعهاي وح هدا هنوا عهاي سيمبري وح رشتي عد إيه بدل كرسم لهنا أنا ينا وح رشتي دواء عديدا أنت داوت يحرم وإتقان إن شاء الله وحرجينا يعني وناجي وناج عليها إن كبر إن سمست ما إن حمان سمست أنا ملاقي أو تذكر الفكرة أو قبل أديك ملاه ما إذا لود قالوا يا سي معقول كنا قد قفر أنا سجنا الكله فيديو أساسه قشت برمامج كأشك كاني إن أو أقلاده إن أصدق لود قالوا ده هل كم يعني إنك متقانين أو ملاين عيا طبعاً دت كان هنسكت سنة نقدافة وحالي دمرك دمرك دبكة شيلان مد معنا الله ولا ليالو دبكة هنوش شيلنا دبكة نقدمية وحرجينا يعني إن نيجا جاهل بحية فيديو جاس إن كستو دت كأقلي اللي دت بضنا كومنتي وحداين قبل عنيتي وأرك كومنتي دين أنت وناكسن لو وأركاي دت كقارن أنا إيدنا نسون وأجهل لكن محمو قبلها سيتي وحمان مجرو صاحب يدي واي ولا له واي يوتيوبر اسكولنا هني عد حمان ام ملحن مفهمتي هدي حمان او وخ لو سارايو وحاوا كسيسين انا فيديو اسكل انا سو غشتي فهمتي مركو حمان وخ لاان مجرو ددك قار حدا وخيدان فيديو ادي ما اركميا ديق ملهد ميا سيدا ديق ولني نول وله ملحن خوغان هني فاني هدان حدا اسو ديس هدا ديق ليل اسكيلي ليدو ور فيري دغال مجرو دو حبك ديق وحاس شيكا إيسو فنفن إسكيد إي هادل ويرا هادل كالوس كتوتورا إيهيد مرنا هادل وان مرقي مرلا وادا نبسو إلا مربا ماشي ولو جيدا أيو جيد سمايا ميدسن هاي لوين هورن واودها هادن واني دهايا وحمان هاي المجرسو تيذي كلاني شاليسا او أهاي محيه دي دادك دهايا أدالو ودا أدالو ودا آني شاليسا أهاي إلا هاد إنا أهاي أميسان أهاي ويلي يالهي aniga waxa ahaay qof sharaf badan wiligay alaha waxa ahaay qof sharaf badan maanta waxa ahaay qof sharaf badan alxamdulillah qof raxsanahay waxa dadka dhahayaan iyo waxa ii arkaan waxna ii galeen laakiin wuxuu alle ii arko ay ii muhiimsan alxamdulillah iyo wuxuu waalidkayga ii arko marka waa ka saa isku soo duceynaa inshaallah okay fiyusa usmees dadka dhahayo waa baahsatiin ha fiyusa usmee يا لعاني إغراو هادن فيديو غا إيشير غري آدا وما سنتا محاكلو داهي وحشاوش الميني لوصو غالي بوا فيوس إلاك عيد أصو غشما لها شيك كالي مركا إنوي آدا وما سنتهين ميشان هالاقا سي سعودو عيد عيد أهي ساتة مجرتو جبيبو سحيهي هو سالس كسيهي باي